أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن مانتا وحنو عن دونيا إنان إن يركا تاتابتو صدح قضوب أو كوشرا إن مالية دا حفيسكا أرمها دبدا صدح دا قضوب وحي دارن يهين سدي لو استعمالو يبل محاهد هالكا مالية دا سو أي مرتو. Number one ka waxaan u maleynayaa waxaanu ka bilaabi doonaa in kharashka ku baxa safaaradaha ama qunsuladaha Somaliland ee dibadda. Lacagta ku baxda waxa weeyaan oo miisaaniyadda ugu jirta waa 12 bilyan oo Somaliland shilling. Marka aan ku dhuftay in maxaa hayd in sarifka maanta bankiga Somaliland waxay isku taagtay maxaa hayd 1 million iyo sodon. Hadaba 1 million iyo sodon kaas waxa weeyaan safaaradaha Somaliland baa loogu talagalay in maxaa hayd in lagaga shaqeeyo lagu furo. Deetana waxaan maxaa hayd ayaamahan oo dhan baaritaan ku jiray bal safaaradaha ay noo furan iyo safaaradaha aanay noo furnayn. Waxaan soo ogaaday in wadamada aan imanka xusi doono inaanay safaaradi ka jirin. Waa France, Germany, Norway, Ireland, Austria, Denmark, Switzerland, South Africa, Finland. Intaasoo dhan horta inta aan hubno oo aan soo ogaanay imanka aan xogteedii soo helnay waxa weeyaan maba ka furna. Waa meelihiina ay maxaa hayd lacagta ugu fara badani ay nooga iman jirtay. Waxaan haddana eegay bal meelaha ugu habboon waayo safaarad markaynu ka hadlayno waxaynu ka hadlaynaa meesha ama astaanta in Somaliland ay ku taalo waddankaas. Markuu qofka ajnabiga uu safaaradda soo booqdo waxa weyn qof soo booqday in madaxtooyadii Somaliland oo kale. Marka waxa weyn aad ugu wad garanaysaa guriga hadduu walaalkaa maanta ku soo booqanayo dad waxa weyn wad qurxinaysaa wad hagaajinaysaa. Ta safaaraddu laftirkeedu waxa weyn bilicdii wad muraayadii maxaa hayday oo daaqadii Somaliland. Marka waa inay meel habboon oo qurux badan ay ku taalo. Safaaradaha adduunka meel gooniya baa loo qoondeeya oo maxaa hayday ku yaalaan oo ilaalahoodii quruxdoodii bilicdoodii laga muujiyo. Waxa igu cajaayib noqotay horta safaarad laba safaaradood bay noogu muhiimsan laakiin mid baa ka sii muhiimsan waxa weyn tii UK day noogu taala. Tii UK day noogu taala waa talaagta ugu farabadan in ay ku baxdo. Haddana waxay ku taala meesha ugu xun oo ay safaarad ama xafiiska ba furnaan karaayo. Waxay ku jirtaa meel ay wadaagaan 120 qof. Oo wax oo maxaa hayd bacmishtiri oo waxaa kaleba maxaa hayd in lagu isticmaalo meel ku haboon oo safaarad ahaan inoogu haboon oo astaanteeni ay maanta maxaa hayd ku baadilnaato maaha. Ogowna waxa ay ku baxdaa waa 10 bilyan oo Somaliland shilling waxa weyna 1 milyan iyo dheeraad oo maxaa hayd dollara. Ta kale aan haddaba aan aad iyo aad u la yaabay waxa weyn saduuqeena aqoonsiga aqoon raadista horta beryaha miyaanu maqalnayba cid aqoonsi raadinaya iyo cid maxaa hayd ka sheekeynayaba aqoon raadiska iyo meeshay tageen iyo waxay soo qabteen iyada sanduuqaasu waxa ku jira 1 milyan iyo 500 iyo 740 kun oo dollar waxa weyn waa 1 milyan iyo maxaa hayd 600 oo kun oo dhowdhow. Sanduuqa waxa wax lagaga sameeyo iyo meel aqoon raadis laga galay iyo maxaa hayd waddan la tagay iyo shir la qabtay iyo wax la qabtay meenina ku maqalnay. Waxaanu jecelnahay inay wasaaradda arrimaha dibadda ay day nooga waranto halka maxaa hayd lacagtaas martay. Xabada saddexaad ee mucjiso ay ku noqotay waxa weeyaan kaalmada xafiiska qurbajooga. Iyadana waxaa ku baxa maxaa hayd lacag 200 oo kun oo dhowdhow. Xafiiska qurbajoogu waxaanu eegnay maxaa hayd in adduunyada halkuu ka furan yahay waxaanu eegnay qurbajooga iyo dadka uu la shiro iyo meelaha uu maro waanu la anahay. Maaha yana la moodayn inaan wadan iyo keliya aan weydiinay dadkii wadan dadkii maxaa hayd oo in kulmiye dadkii u cid ummadii oo dhan baan weydiin maxaa hayd muwaadiniinta Soomaaliland dibadda jooga qof alla qof ka hadh maxaa hayd war ka haya xafiiska qurbajooga aana ahayn maalinta qurbajooga Soomaaliland yimaadaan ee dabtana xaflada cashada loo sameeyo. Waxa markaa mucjiso ah waxa weyn anigu maaha waxaan anigu iska sameynaya waxa weeyaan miisaaniyadda
ay baarlamaanku baaskareeyeen ee ah maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Intii aan imika ka hadlayayna waa tan oo aan Soomaali aan maxay ahayd dollaran idinku maxay ahayd idin bedelay waanan idin siin doonaa idinkaana markaa dabeetana bal maxay ahayd sii falaqayn doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Waxa kale ee xusid maran mudan maalintii dhaweyd safiirkeenii South Africa ba maxay ahayd la wareystay had wanaag wareysatay. Waxaan xog cajaayib halkaa ka soo baxay. Halkaa wuxuu noo muujiyay number 1 in aan leesinkii maxay ahayd in safaaradda lagu furi lahaa ay detaalay ilaa waqtigii daahir yaalay. Laakiin aanay Soomaaliland marna aanay ka faa'iideysan. Xidhiidhkana uu markay aragtay inaanay maxay ahayd Soomaaliland interested ba ahayn oo uu soo dhaqaaqay wada ay South Africana iniga niyad jabtay. Waxa xusid mudan inay markii ay wafdigii South Africa halkan ay yimaadeen ay ballan qaadeen inay caawin doonaan maaha xukuumadda Soomaaliland, maaha inay sanduuq u furi doonto horumareed oo dhaqaale maxay ahayd xukuumadda Soomaaliland, laakiin ay caawin doonto oy garab sanduuq horumareed oo dhaqaale ay u samayn doonto xisbiga kulmiye. Maxa waxaa haddana halkaana nooga soo baxaysa ma xisbiga kulmiye baa dowlad maxay ahayd meeshan xukuumadda Soomaaliland, mise madaxtooyada iyo xukuumadda iyo wasiirada iyo madaxweynaha baa xukuma? Sidee bay ku noqotay inay dhaqaalaha maxay ahayd iyo garabka dhaqaalaha ee la furaayo ay kulmiye loo furaa halkii laga caawin lahaa maxay ahayd xukuumadda? Waa mid mucjiso ah, waa wax noo cusub. Waxay noqonaysaa un haddaan aan wadan inahay inaan dhukunada wadamada weydiino miyaa talo? Waa yaab, waa wax cusub oo inoo yimi oo cusub. Waxa kale ku xiga waxaan AU-da maanta waxa ka furmay shir weyn. AU-da waxaynu waqtigii daahir riyaala aynu lahayn observer status. Observer status baanu lahayn, waanu tegi jirnay xagga sare maxaa la fiirsan jiray waxa maxaa ka socda iyo waxa laga hadlayay waxaas la dhageysan jiray inamadeena ama safiirkeenu markuu maxaa ahayd laga soo baxaya hortiisa albaabka istaagi jireen dadka isbari jireen maxaa waraaqahay qaybin jireen way la fariisan jireen coffee bay la cabi jireen. Maanta cid u tagtay iska daayo wasiirkeenii dhammaa maba joogaba, maba hadal hayama, cid kale oo hadal haysaana ma jirto. Waxa markaa maxay ahayd aanu la yaabanahay maalintii dhaweyd wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu jawaabay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cirro. Wuxuu yidhi maxay ahayd waxba kama oga xafiiska arrimaha dibadda. Isaga oo hadalkiisii wata wuxuu haddana ku sii daray waxaanu imika ka nimi waddanka Maleysiya oo aanu maxay ahayd ila dhaqaale aan ka soo furinay. Wasaaradda arrimaha dibadda goormay noqotay wasaaraddii ganacsiga? Goormay noqotay wasaaraddii maxay ahayd horumarinta dhaqaalaha? Goormay noqotay maxay ahayd wasaaraddii maaliyadda? Waxbaanu u diranay oo waddanku u dirtay oo loo idmay inay aqoonsigeenni ay noo raadiso, inay caalamka Soomaaliland ka daadajiso. Weer xaggee bay martay wasaaraddaasu? Ma waxay isku soo qufashay inay dhaqaale raadiso? Waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay. Waxa aan jecelahay inaan maxahayd aan ku soo gebagabeeyo oo aan jecelahay dee kulli way ka jawaabi doonaan ba siday ugu jawaabaan ba aanu ka sugaynaa. Waxa weeyaan Soomaaliland maxahayd meel kasta oo aynu aqoonsi ka raadin lahayn maxahayd cidii ma inaga soo xidhin, inaka iska soo xidhnay. Gaabiska aynu gaabinayno baa inaga soo xidhaysa. Gaabiska aynu maxay ahayd aanaynu dhinacna u dhaqaaqayn baana ah maxay ahayd sababta ay maanta Soomaaliland halka ay joogto ay taagan tahay. Xabada ugu dambeysa waxa weeyaan the Somaliland Development Fund waa sanduuqa horumarinta Soomaaliland. Meel alle meel ay miisaaniyadda kaga taalo anagu ma garanayno, waan ka waaynay. Malaha anaa ilduufay bal haynoo sheegaan, laakiin anagu waan ka waayay miisaaniyaddeena dawaad haysaan waad eegi doontaa. Anugu waxaan rabaa inaan ogaano bal lacag ahaan imisa sanduuqa ku soo shubma? Xaggee bay martaa? Maxaa lagu fuliyaa? Ila sanduuqaas waxa weeyaan sanduuq loogu talay maxay ahayd horumarka Soomaaliland? Where does it go?
account kee buu ku shubmaa ma kamaaliyaduu ku shubmaa hadduu ku shubma maxay u soo bandhigi waayeen ma ka horumarkuu ku shubmaa ee maxay ahayd ganacsiga weer mee alla meel uu yaallo lacagtaasu meel lagu sheegaayana anugu waan la ahay maka waxaan jecelahay de inay wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaliyadda iyo ganacsiga inta badan maxay ahayd ku wada shaqeeya de inay noo sheegaan maxay ahayd horumarka sanduuqa horumarka somaliland ee adduun weynuda oo dhammi ay lacagta ku soo shubto ee lacag fara badanina ku soo shubato siduu sacad inoo sheegay markii uu ahaa wasiirka bal imankana halkeebay ku dambaysay meesha ay martona aynu ogaano waxaa xusid mudan oon ku soo gebagabaynaya somaliland maanta inta dab shidata iyo inta qada iyo inta wax cunta inta qada ee aana dab shidan baa fara badan maanta meel kasta ood eegtid dan yarti markuu sixir bararkii marna kor u baxay marna hoosu dhacay ba intii yarayd ay ka dhexhelayeen ay ka dhex baabaaday inta dukaan inta booshari inta meel xidhantay ee maanta indhaha isku xidhatay way fara badan tahay laakiin hadday maxay ahayd maalin kasta aynu duuduub uun aynu ku ansixino oo aanaynu eegin lacagyahan fara badani meesha ay marto de wax weyn mushaakil hal la ogaadana miisaaniyadda qaranku waxa weeyaan cashuurta dadweynaha laga ururiyo waa cashuurtaad idinku bixisaan haddaad wariyaal tihiin waa cashuurtan anigu bixiyo waa cashuurta inanta maxaatamaandada iibinaysa ay bixiso waa hiliblihu intuu bixiyo waa kaxoolaha qale ayaa intuu bixiyo waa lacagteenni meesha ay marto taasna inaynu maskaxdeenna ku jirto mar kasta oynu xisaabteeda aynu doondoonno oo aanaynu fadhiisan baa looga baahanyahay wasalaamu calaykum.